doorashada aqalka madaxtooyada xisbiga kulmiye dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka sanaag oo ku hambalyeynayaa sida ay u soo baxeen, ay u soo diyaar garoobeen. Fariinta aynu maanta halkan ka qaadanaynaa waxa weeye, ololihii uu dhammaaday 13-ka bisha 12-aad maalinta Isniinta, farteenna iyo codkeenna halkaynu ku hubsanaynaa, halkaynu ku hubsanaynaa. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee wadani iminka waxay kaga ururtay habaar iyo dhaliil kelmad yar oo ah uu leeyahay waxaasaan waxa yare meelaha ay la maraan way inagii u bixinay mid ay ka nuuxsan waayeen iyar oo maantana aan soo sameeyo afar yar baa halkan ka tuuraya. Waxaan leeyahay xisbiga wadani furfurka shacabka Soomaaliland fashiluu, fudaydka madaxdooda fashiluu, fadhiidka guddoomiyahooda fashiluu, fagaaro xumaantooda fashiluu, foolxumadooda fashiluu, codfoodka inay waayayaan fashiluu, foodka inay waayayaan fashiluu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana oo aan idinkula dardaarmayaa maalinta doorashada in aydin qof waliba goobta codbixinta tago, si nabadgelyaha u tago, kaarkiisa dhiibto, waqtiga inoo ilaaliyo, isagoo nabada soo noqdo, gurigiisii uu tago, codkana kulmiye ugu rido. Dardaarankaas waan idin farayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, buuggani waa barnaamijka cusub ee xisbiga kulmiye mudaxileedka labaad uu dalka ku maamuli doono. Waxaan idiin sheegayaa, gobolka Sanaag kulmiye hortii jaamacad muu lahayn, kulmiye hortii laami muu lahayn, kulmiye hortii dugsiga dayaxa ma jirin, kulmiye hortii xeebaha maydh lama tegin, kulmiye hortii cisbitaalkeenna cidi wax kama qaban. Maantana waa la dhammaystirayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waddada laamiga ceergaabo dhex marta 7 sano ee udub dalka haysay, wax laamiyo ceergaabo lahayd may jirin. Laamiga ceergaabo markii laamiga Siilaaya road uu samaysmay ayaa laamiga ceergaabana yimi. Ninka hablee ninka buu la dheeli jireen ee keliya xanuuni jireen inaga daweeyey waa kulmiye Soomaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wafdi culus oo badan baa inala joogta. Waxaa inagu soo biiray barasaabkii barasaabada boos Mire Maxamed. Waxaan leeyahay waa nin miisaan culus leh oo awood nagu soo kordhin doona. Gobolka Sanaag codkeennu wanku ahaa, degmada ceergaabana wanku noqon doonaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Fashiluu! Fashiluu!